هو انا تقول لها قروح من حصل صارت روح الله يا وي قول بقى ودك قروح بنت شيخ صدي حصل نيجا حاسكرا قور قروح ما ارك رميا لي هي قبر كسور مرت قور اد لا ان دراعدي يا قور اد ما غرينيس قدمر كو حلين ونيو قريي ود هيسانه اد انت ولا خدا بش رمضان واحد ليا بس صور انت كلمه سو دغتان رمضان مسكو ما تيربا استاذ كو بوخا هدي مليسي ديزاين او تيجي جيرين هدي جينا ديزاين او تيجي جيرين انس وحويان وقناع صدها لصعد الدائره يدوخي قدمر كو اد بي جعلين inukum dumar ku waystay nicibiin rag uma la yaabo ka qaar ugu raadaan dawadayaal waxaan hay wariye xamsa awke een barbarkayga bidix waxa taagan daaci saalax oo muddo dheer ka qeylisay haweenka Soomaaliyeed een daaci saalax caa waxa ku kulanay Anas Taylor een daaci saalax bishii Ramadaan waxa loo oran karaa waxa u diga rogtay dhanka iyo khamiisida een miyey loo oran karaa sida daaci saalax een ma sha Allah horta ku soo dhawaad waxa leenahay dadweynaha een Reer Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeed baa joogtaan Anas Taylor oo keelisan dhar kasto oo aad rabto way dadku ay xidhaan khamiis ahaado een suud ahaado safari ahaado suwaal ahaado mid kale xamsa kugu dhalay rag romantiga ee xijaabada dumarka toshaan ha soo qaataano ana storal hawle yimaadaan iyagii caruurtooda waa loogu talay wax u eeg baka khamiisaan xijaabkayga iska soo qaataan leey ceeb ma ahan xijaab sheekh muddo dheer baad hablaha kaga qeylaysiinays een meheradan markay hablu kugu soo booqdaan ee balse isu bedelaan jubigooda isu bedelaan wallahi dumarka aanu markay arkaa iska farxaan way ogyihiin in dantooda ka talinayo مش لحد ولا كتر يو رد مرك آد بيج عليه إنكم رد مرك واجتين عيون رجوا ما الله يابوك قارع يقول هذا إن هذا هذا قارك صباحا لكن هؤلاءك وانسكو ناقصنا هاي وانسكو في عنا هاي ده تصار سوق أتانو ده هو يعيد الشيء كورد بان الله الشيء عروب عن دلعي هبلان دلعي وكان الحمد لله واحد على وضع هبلان قد حسيم شفته رنتنا ده فانتما وحرنا هاي رين ولقينا قبر معين قبرنا ما أفلق عليه waxa xamso waxaan leenahay hablaha dad hablahaygii ciid mubaarak baan leenahay rabadaan taa laga faa'iideysto inkasta inay rabadaan taa soo wada baxaan ya xamso dad guursato qol qurux badan kirtimiya waga gabdhii qurux badan bisha rabadaan soo faqa hal raadiyo ana wax la yaab marka bisha rabadaan taa qurux badanadaan arwaan wan kala garan way in rabadaan dumar qurux badanadaan iyo in wax kale ku dhax jiraan balana kubad comment ku soo qoro soo sheega taa istaadiska ma aqaan waxaan ku iyo dumarka shahaadinta waa la xiraa bisha Ramadaan waxa la yaabaa sa sawir inta kale ma soo dhigtaan Ramadaan masku ma tiriba istaas ku buuxa kasta kula war ragga fidneenina war dumaro cadarada bisha Ramadaan suuqa ugu bixina taraawixda iyo khayrkii wanaaga camira rag iyo dumar bayna la camiro ee gabadhuna marka ay bishii maalmaha cibaadadana waa inay xijaabkeegii ee akhlaaqiyadkii ee waxyaabaha rag soo jidina dhun weyna ka dheeraato inayna umar rag fitneen dumar ku way horta ogihiin inay fitneeyeen anaga ila wax nagu ibtiray waa dumar rag way door jeeliin markay gabadh ku soo hormarto goor aad la indha raacday iyo goor aad ma garanaysid dumar ku waxa leenahay inay qoriyeyga wad haysaane aadan noogu fogaaninay aniga ir cibaadeysana bisha la saayra ayni waxan leeyahay dhalinyarta ee markas meel kasta ay joogan ta inay guursadaan horta ilaahay haweenka ilaahay nimcad weyn siiyay dumarka maadaama anuu marba islaa dumar la'aan ragu qaarkood se loo noolaan lahaa in la isweydiiyaan baanta ilaahay inagu dumarka nimcad weyn ilaa qaali weyn nimcadaha laga faa'iideysto weli bisha Ramadaan waxaan aaminsanahay guurku iska jaban yahay sharaab ka bixi maayo hoteel ka bixi maayaan bugbug badan ka bixi mayso gabadha khayrka lagu soo dhex dhuuntaa khayrka ugu dhex dhuunta ragu ragii gacanta adka iyo ragii aan kharashka rabin ay ka bixiyaan een ha ugu dhex dhuuntaan oo ku imkaday salaam iyo faraxsan aragtidooda ka arkayo ee taas ayaan leeyahay hablaan waxa leeyahay bisha Ramadaan diskoonka sameeya ee guurka inuu niidan yahay inaad guriga hooyada shanshan iyo leelix lagu fadhiyo faa'iido ma soo kordhinayso hal kala baxo iyo walaashayba 500 gram lagu meheriyo 500 macna ma sheegayso waxa macna sheegaysa inuu hooyo noqoto wax soo saarto ayaa muhiim ah marka wax soo saarka hal yeesho ee halkan waxa rajaynayaa mustaqbalka 2 sano 3 sano soo socota in hablo yaryaro caruur yaryaro qamiso iibinayaan oo wiilal dhalan oo qurux badan wata in aanu iman doonaan ay odhan doonaan sheekh dhiirigelintaadii barigaad nagu dhiirigelisay soo qaadan een ugu dambeyn fariintaadu dareyso een macaamiisha ku xiran een Anas Taylor maxay tahay een horta Anas ku xilnaada saddexda meheradooda hargeysa ku yaalaba een gaar ahaan inta badan waxaan joogaaba Tansan Hotel macaamiisha waa noo imanayaan qof kasta mar ku yimaadana farxad baan ugu yimaadaa joogta hablo ma ku badan wallahi habluhu anagu marba isku midii inkastaa ay hablo khamiisada ay ino tolan iyo meherad rag ay tahay oo meherad dumar ay ahayn
لكن هويين كانوا يمادي على الرهوتة أدب إنه فرح الجن اللي سينو يمادن إنه حكيب إنه سود وينه مرنا والله لس دل عيني مرنا والله كلا جن عسنية قادم ركلفتي وها كلا كرتان ديو مرنا وشقة مرنا ولا إن لس صحية إن سد إحنا مهرات بيحو كيال ميت شيء لما يشك شجر بكيالا إن سان هوتيل يكواك تالا أنا ستيلر ميت كلا سلطان بكواك تالا ميت ده كلا بريتش عمر أو كارها إن ولا الله نوحلين هاي رمضان شقي 20 جارين نو كالي cabashada aad leedahay ha qarsinin customer-ku cabashadana qaslan ma waa meesha waxaan ugu jecel lahay dadka wax iibsanaya ee noo cabanaya qofku wax ma laga iibiyo waa inuu kula war wax asaas iyo asaas cabashadu wax bay saxdaa laga ilma war waxba adiga xumeysin waxba adiga hagaajisin noo kaalay waxa waxyaabaha aad ugu soo kordhinaysan noo keen fikirkaad wadana noo keen inaga aan baahan customer-ka anaga u baahan inayna saxan anaga u baahan dhalishada inoo sheegta anaga u baahan si aynu u wada jindaha wada qaadano ay u wada socono mar waliba ana soo kaale wax qurux badan oo wanaagsan ana stella welcome van leena dhamaan duwena somaliland and soo dhawaada waxaanayna marii ciidaha lagu ciidayay dhalinyarada odayaasha wiilasha wax walba safari cid u baahan shar cid u baahan surwaal cid u baahan khamiis wixii u baahan suud cid u baahan iyo safari suud cid u baahanba iyo african dress cid walba designka oo wato magad muxuu ah uu la yimaadana waa loo sameynayaa design anaga noo diyaar oo magad muxuu ah customer-kan kusoo dhaweynayna sidoo kalena ayagana waanu hayna ayagana inay raali gelinayna waa insha allahu tacaala waxaanayna inagu soo dhaweynayna yaala moogaanina leenahay insha allah dalabaadka ciidda iyo magad muxuu ah ii sheegay waqtiga inaan ilaalino insha allah waana designada waa kuwana khamiisadan ugu talagalnay wayna badiyihiin nagu soo booqdaa saddexda xarun ee magad muxuu ahaa hargeysaan ku leenahay jigjigeer waxay ku taalaa san hotel ereda hotelka sultan magad muxuu ahaa waxay ku taalaa anastelad iyo qeybta suuqa oo burjoomar agaarka kaaraha marka insha allahu tacaala muqdishona sidoo kale waan ugu soo booqan kartaan waa ku leenahay nairobina sidoo kale insha allah waa ku leenahay waan ugu soo booqan kartaan dhammaan waxaan leenahay dadweynaha laga faa'iideysto in sha allahu tacaala munaasabada ciida welcome balanaan insha allah macaamiishteena sharafta leh ee ku xidhan anas taylor soo dhawaada dad fara badan haddii tegi jireen turki u tegi jireen design ay qaataan ku soo dhawo anas waxaad ka helaysaa designka aad u baahan tahay adigu xitaa ka aad rabto la kaalay sida aad rabto wax lagugu tuliya waxa aad jeceshay la imo sida aad jeceshaa lagu yeelaya bal ka waran qiimo hufan waxa weeyaan macmil soo dhawow si sharaf leh karaamo leh kusoo dhawow adiga oo faraxsanna naga bax adoo faraxsanna noo kaalay ciidana marka dharkaaga qurux badan ku ciidana ha moogaanin anas baan ka tashay inaad tiraahdo adi aad baa umaasan asalaamu alaykum anas taylor aad baa umaasantihiin ramadaan la mid ah caawa waxaan rabaa khamiis